boqor raabi iyo boqor faysal <muchas> oo ka mida madax dhaqmeedka <muchas> reer somalilan waraysigaara siinaya saab tv ayaa ugu horeyn ugu hambaliyeeyey ummadda islaamka gaar ahaana dadka reer somalilan ciidda barakaysan dhanka kale waxa ay boqoradu fariin u direen ergooyinka ka qaybgalaya shirka la filaya inuu ka dhaco buurta gacanlibaax saddex iyo labaatanka bishan aynu ku jirno waxaanay ugu baaqeen inaanay dib uga dhicin xilligii loogu talagalay shirka iyagoo tilmaamay in wax kasta oo shirka loogu talagalayna ay dhammaystiran yihiin isla markaana la filaya uun qabsoomidda awaxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa dhammaan ummadda muslimiintaa meel kasta ay dunida ka joogto taasoo ku beegan munaasabadda ciidulfitriga waxaan leenahay taqabbal allaahu minnaa wa minkum saalix alacamaal kulli caam wa antum bikhayr ilaahay camalkii saalixaa aynula nimid haynaga aqbalo ramadaanna fara badan oo inugu soo noqnoqdana haynoo soo celiyo barwaaqada iyo badrhaahaha aynu ku jirno haynoo siyaadiyo qof kasta oo muslima oo dhibi ah haysatana allaha ka faydo sanadka sanadkiisa ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inagu gaarsiiyo waxaan idiin sheeganaa oon idinku runtii adkaynanaa shirkii beelaha garxajis ee ka dhacaya buurta gacan libaax ee u mudisnaa saddex iyo labaatanka bisha inuu wakhtigiisii yahay oo aanu ku soo dhowaynano ergooyinka dhammaantood inay ku soo xaadiraan wakhtigii loogu talagalay ergooyinkii ka imanaye qurbaha meel kasta oo ay tahay inay ka soo horeeyaan laba cisho amba maalin ugu dambeyn waxaanu ugu bashaaraynanaa inay dhammaystiran yihiin dhammaan adeegyadii shirka loogu tala galay si wanaagsanna u dhici doono waxaanu uga digaynaa cid kasta oo carqaladaysa oo amba shir kale oo amba wax kale ka dhinac furta waannu uga diganaa dadweynahana waxaanu leenahay ergooyinkii waa inay si dhaksaa u soo xulaan oo dad ku munaasiba ku soo xulaan oo dad wanaagsan oo dadkii loogu tala galay ay ku soo xulaan cid kalena inay faragelin ardaa waliba gudihiisa iska soo xulo ciddii faragelin ku haysana ay sida ugu dhakhsaa badan leh ugu soo sheegaan cidd ay khusayso وعلي محمد شامع علي فهد صابتي في هرقيسة